السلام عليكم أصحاب دمان ملك استوى جوكتين با واني السلامي كسور بعد الشركة بوكا بوجين قيبت سيدة حيطمانات داود يالكرا النقطة شركة عن انت يدب انك عقد عادي وحايقها لابا كمبيوتر كيان استعمالها مركا عن فرصة مجيينة اسلام عن انت يحكتي ايوها لابا مركا سيدة اصدرت دوحان سوء ابسدي كمبيوتر عصب دي بودا عن وحاك يعني ان ام برامج كي مر لواد دياريو ما دام كي هوره وكمبيوتر كي هور لها لابا مركا انت سبحان الله كرا النقطة قيبت سيدة حيطمانات وحكو بلاوني ساعة mono iyo fadhi markii ugu rigi nadiifinta ku dhamaayeen mono markii ugu horeeyay muddo dhowr bilood ah ay dukaankii barra wacday welwelka odayga waxa ay kala kulmi doonto ay isleedahay barabal armu ka yareeyaa in aysan walaalkeed muddo dheer la hadlin kama wa fikirsana barre waa ku kalsoon tahay maadaama ay isku daadhow yihiin ay saaxiibo isku dhow yihiin haduu ku xanaaqo xataa sidii caruurtii ula ma hadlo ee su'aalaha uu u qabo si xushmad leh ayuu u weydiyaa halow ayaa hadalka bilowday markii uu taleefoonkii qabtay khad kalaan ku jiray igu soo celi ayuu korgeeyay oo taleefoonkii ku damiyay mono naxdin hor leh ayaa gashay hadiiba barrihii maskiinka ahaa oo sidan kuula hadlay aabe iyo hooyo halkay joogaan allow aysa xasey ii soo wadan ayay ku ducaysatay xaseygii iyadoon dhib jirin su'aali jiray maanta oo kale haddii uu soo raaco inuu cidda gurigeeda jijabin doono ayay aaminsan tahay barre markii ay soo wacday mono horeba codkeeda waa ka gartay inuu la hadlana waa daneynayay laakiin yuusuf oo qadka ugu jiray ayuu islahaa ka dhamo marka hore yuusuf isagoo aad u daalan cabsida haysana ee daalkiisa sii toban jibaarayso ayuu barre dukaankii ka wacay saaxiib ii waranseed tahay aabba ka waran aabba ka waranta aanan hooyo la haybsanayn ayuu ka gartay in yuusuf uusan salaan keliya u socane uu doonayo in warbixin laga siiyo reerka imaanshahooda iyo heerkulka meesha uu marayo wallaahi saaxiib sidii aan saaka guriga ugu soo baxay ayaan ugu soo maqanahay reerka xala markii aan ku soo wacaynay ayaa iigu dambaysay yuusuf inta uusan hadal kale sii gelinba taleefoonkii waa iska damiyey saaka siday ula eg tahay wax u hagaaga lama arko albaabkuu furaba waa kan issoo xiraya malaha haddii uu xalay si fiican u seexan lahaa intaan waa ka welwel yaraan lahaa wareer cawo waa loo waabarisan jiray yuusufse ma isagaaba seexday wareerkii cawo ayaa weli haya mano oo taleefoonkii uu barre ku damiyey hadba dhanka eegaysa oo weli birteedii fadhida ayaa taleefoonkii mar kale soo dhacay waa barre oo lambarkii ay kasoo wacday kusoo celiyey codkiisii markii ay maqashay ayay wax aanan sidaas u sii badnayn qabowday markaan iyada hadalka ma bilaabin oo su'aalo isma daba dhigine isagay ka warsugtay isaguna maadaama ay iyada marka hore soo wacday ayuu ka warsugayaa labadooda sidii laba bisadood oo dagaal isku hor fadhiya ayay isgaadayaan cabaar markuu qof kasta dhankiisa kasoo neeftuuray ayaa muno hadalkii daftay oo tiri abowe waan ogahay inaan qalad sameeyey inaad ii xanaaqsanaatana garbaad u leedahay laakiin waxaan kaa codsanayahaa inaad arrintaas noo dib dhigtid oo aan isku dambayno labadeena hadda hooyo iyo aabbe ayaa doonaysaa in aan kaaga warramo soo ma ahan ayuu ku yidhi iyadoo weli afeefashadeedii isaga jirta in uu xanaaq kula qarxana ka cabsanaysa haa haddii aysan dhib kugu ahayn ayay la booday iyadoo hadalkeeda baryootan laga dhadhinsanayo barre walaashiis aad buu u jecel yahay dhibbana laga gardaran yahay inay tahana waa ogyahay oo ay dhuumashada ku qasbaneed reerkana aad ugu xiistay muno abbaayo naftaada khayr u sheeg aabbo waa ku jecel yahay reer xiiranana isagoo nool kuma wadanayaan adigoo kula jiraa waa uu ku xiisay oo inuu ku arko ayuu rabaa ayuu barre gabadhii ugu qalbi qaboojiyey runtase waxa ay tahay odaygu inuu xal xanaaqsanaa wuu ogaa laakiin waxa uu damacsan yahay war uma hayo waxa keliya oo uu hubaa wax kasta haddii ay dhacaan reer xiirane inuu gabadhiisa u quurin diyaarna u yahay ciddii kala dhimanaysa iyo beelihii islaynayo mono iyadoo in ku filan qabowday dareenka haayana uu ku kooban yahay xiise ay u qabto hooyadeed aabbaheed iyo walaalaheed keliya ayay guri nadiifinteedii isaga laabatay yuusuf oo aad u labisan xalayna aan hordin daal dartiisna tilaabada dhulka la gafaayo ayaa isgoyska albarako taagan reer jaamac sandhool ayuu sugayaa oo markaan ku soo beegan dadku yuusuf dhalaalkiisa iyo labiskiisa ayay u jeedaan isagana dhafarka haya dartiis ayuu inuu raf yahay iskula muuqdaa isagoo aad uga xun in uu sodogii sidaan kula kulmo ayuu gaarigii reer jaamac sandhool siday soo ag istaagay gadaashiisa ayuu yuusuf ka maqlay barre oo la qaylinaya intuu u jeestayna gaarigii oo albaab loo sii furay dalaq yidhi isagoo assalaamu calaykum sidii in la wada maqlo ugu dhawaaqay gaariga waa tagsi kira ah hooyo cibaado ayaa hore fadhida barre iyo aabbihiisna gadaal ayay fadhiyeen yuusuf markii uu soo fuulose ayay cariiri garbaha isku wada dhejiyeen barre ayaa yuusuf iyo reerkii isbaray ammaan yar oo uu yuusuf ku ammaanay kadib intii taleex laga tegaayo wax hadal ah ma jirin tobanka daqiiqo ee taleex loo sii socday yuusuf waa kala badneed laba isbuuc gaariga aamusnaantiisa dadka wadnahooda garaacooda in la maqlo ayuu ku dhoweyd muno oo barre la socodsiiyey xilliga ay reerkeeda kusoo abbaaran yihiin ayaa gurigii fadxi hor taagan gaarigii meesha soo maraba waa eegaysaa oo markii aragto in aysan dadkeedii saarnayn ayay mid ka xigo isha la raacdaa mar ay isleedahay inta gudaha gashid bal barra wac ayay u jeeday gaari yar oo si u buuxa siduu u leecaayay ayuu gaarigii jidkii kasoo leexday oo gurigii fadxi soo hor istaagay markiiba yuusuf oo gees xigay ayaa soo booday oo hooyo cibaado albaabkii ka furay hooyo albaabkii markiiba waa xirtay halka aabba jaamac uu isna soo degay albaabkii oo furan dhankii munona soo aaday muno inta soo haaday oo dhowr kiimitir oo gaarigii iyo iyada u dhexeeyey laba tilaaba kasoo dhigtay ayay hooyadeed isku duubtay
انت اي هويده سلاميسو وي اويسا او غربساركي هويده اللي انكو قوينيسا حيس اي اوقبت كليه ما هنا مركي اي هويده اجيدي اي كوركيه كدرينتي نباد قور وجيغيدنا دال يدفر وحا مركي بصور استاغي والدكيد اوواي داريالكي يلغو ارهي ريحدي اي يدو كويستين مقنانتي اي ولوكي اي جلسانا كوهر دا ساغي هويدهيد اي كفوغدي او آبهيد هبسي استيري مركي با انتو اسكاقبتي اي والبابكي فرنا اي غاريغا غعانتو او فيقي مونا مركي با وادرينتي ان لصودوني او حنونك هالقاد دا اح اي حبت كاهليلي اي تاس درينسيي لولا ايسان اوغين واح او كدام عسيني هدي اي راعدو بره او قف بحسن وعك اي يوسف او واح او سمي قران لا واح او سمي قران ايسان جيرين اي اهل دين عطاقن هوي عبادة او اوك اني لايا بنتهي موناد هالك آبهد او اوتي المامهي آنان آدين اي ايضان اندها كوهيسو مونوويليهد آبهد واركو مسوعيل وحو قدرانا ارد بيكو دانتا لكن ابكي اي سامرتي ايادو اوك ارنجا كل عدوان ايسان اوغين واح اويهي هدي قوريجي لغو لابتو aya ama kaag iyo asqaraar iyadoo indhihii gal kala baxday aabaheed hortaagan hoos ayuu wax iska leedahay walbo gaariga fool aab afka ka yiraahdo abaar mar uu qofba qofka kale eegayo cid tala heesana aysan jirin hooy cibaadana in ay soo kala dhex gashay ee diidantahay ayaa mana oo indheeda ilin cusub kasoo bitaaciiso gaarigii fooshay bare inta yusuf il naxariis la ku fiiriyay ayuu gaarigii iska foolay isagoo waxba dhihin hooy cibaado iyadoo abaar bay gaariga saarnayd kadib markay taagnaan weysay oo qofka kaliya ee hadheer dhulka taagan waa aabajama oo sidii raacd reebtadii digtoon iyo yusuf oo wajiga inta ka fiiqmay ceeb iyo ciil dartiis raba marka uu gaariga dhaqaaqo in uu ooyin afka labadiisa yirsho jaamac sandhool markii uu gaarigii qof kasta ku hubsaday ayuu isna aayar gaarigii fuulay yusuf oo weli meeshiisii taagan ayay bartireen oo gabadhii dhowrka bilood la qarinayay la mirqeen fadxi shaqo yar oo guriga ka dhineed ayay sii dhammaystiraysay oo waxay rabtay inta aysan reer jaamac sandhool imaan in ay guriga nal iyo nuur ka dhigto war uma hayso hooga iyo ba'a bannaanka ka dhacay mar ay gurigii dhammaystirtay wax imaanayana aysan u jeedin ayay deerka guriga u soo baxday iyadoo isleh bannaanka mana ugu tag deerka ay u soo baxdaba waxaa kanjeelkii kasoo galay yuusuf oo si u qamadhacaysan haddii ay sii fiirisayna indhuhu gudguduudan yihiin fadxi oo la qaylin rabta yaa dhintay ayuu si cod hoose ugu yidhi mana waa la watay iyadoo ilin si iskeed ah isku xilqaantay ee wejigiisii oo qoyan si sahlan uga dareereyso fadxi intay soo orday ayuu wiilkii habsiisay una sheegtay in wax walba ay hagaagayaan maadaama ay arrinta muno iyo yuusuf si hoos ula socotay aad bay uga naxday in muno la waday oo iyada lafteeda ayaa ooyin ka soo dhowdahay laakiin in ay yuusuf caawiso oo u noqoto qof qalbiga u dejiyo ayay la adkaysanaysaa wiilkii intay fadhigii reer jaamac sandhool loo diyaariyey geysay oo cabitaan qabo u shubtay ayay qorshayaal oo ay madaxeeda ka dhex heshay midba mar u soo bandhigtay yuusuf markii ay fadxi qorshayaashii ay u soo bandhigtay wada dhegaystay mid uu cuntamana ka waayay ayuu inta gadaal kursigii uu ku fadhiyey isugu tiiriyey cirka eegay isaga oo xanuun badan wejigiisa ka muuqdo dareenka caloolxumada xanaaqa iyo cabsida isugu jira ee yuusuf haya waxa uu madaxiisa ku dhaliyey fikrado laftooda cabsi leh adduunkan joogistiisu qiimo ma lahan iyo maxaa layskugu daalinayaa hadduu welwel kuu dambeynayo markasta fikre ay ka mid yihiin ayaa ku dhashay dareenada legdamaya ee madaxa yuusuf dhex sabaynaya waxay hareerihiisa iyo nolosha caadiga ah ula ekeeyeen dhalanteed marka dambe micno darro isaga dhammaan doona fadxi markii aamusan weyday wax kasta oo ay u sheegto inuu ooyin kasii qaada maahine uusan ku qaboobeyn ayay macaawiis u keentay oo u sheegtay inuu caawa halkan iska seexdo isagoo sidaan u cirmarsan inay magaal ku sii dayso ayay u diidan tahay reerkiisuna arkaan wiilkii loohan weynaa oo naag islaameed uu ooynaya cabaar markii ay la hadashay oo in uu joogo uu diidan yahay ayuu wax yar qaboobay ayay inta tagsi u wacday reerkoodii u dirtay gurigooda markii uu tagsigii uga degay ayuu isagoo aan cidna eegeen oo diidan indhihiisa oo inta la barbararay in la arko qolkiisii toos u abbaaray sariirtiisii oo dhowr mara dul saaran yihiin ayuu isagoon iska wareejin isku dul tuuray labadiisii lugood oo jambalkii xiran ayay midana sariirta saaran tahay midda kalena laalaadaa shaatigiisii sida dhaqanku ahaa intii iska siibay si uu uga jactadin katabaankama surane sariirta ayuu la dul waran yahay hadba fikir hor leh ayuu galaa fikir kasta iyo tala kastana niyad jab ayuu kusoo gabagabeeyaa oo inta indhihiisa isagoon ka warqabin ka qubanaysa barkintii iyo daankiisii ayuu koolle isaga dhigtay wax uu sameeyo iyo meel uu arrin ka bilaabo ma garanaayo tala waxa uu soo dhow inuu aabbihiis ku agbar horto in gabadha loo doonana uu ka codsado laakiin weli bisayl iyo karti uu aabbihiis middaas ula hortegi karama hayo gaariga inta la saaran yahay cid cid la hadlaysaa ma jirto dhawaaqa keliya ee la maqlaayo waa dadka neefqaadkooda iyo faqfaqda mana ooyinteeda barre oo dhowr jeer isku dayay inuu walaashiis aamusiyo ayaa iska quustay markuu ereygii afkiisa kasoo baxaba gabadha uga sii darayo gurigoodii ayay ku laabteen oo diriskoo dhan hortuban yihiin oo sidii intuuga soo qabtay ayay daawanayaan gabdhihii xaafadda oo u badan dadka meesha dhooban ayaa doonaya inay isha saaraan siday muno u soo ekaatay maadaama ay muddo reerkii ka maqnayd dhowr gabdhood oo muno si gooniya u necbaa kana aaminsanaa inay isla weyn tahay ayaa si xiisad ka muuqato dadka hadba iska hor leexinaya oo guriga albaabkiisa ku siisiqaya
indhaha ayay saareen mana oo indheeda oo inta ka qoyan maahine laba moodo inay sidii hore wax badan ka sii qurxoonaatay iyagoo sidii inay imtixaan ku dhaceen u ciisoon mid mid la hadlaysaana aysan jirin ayay gurigoodii isaga laabteen jaamac sandool markii buuqii dadka laga soo dhex baxay gurigiina la soo galay ayuu mana ku amray inay fadhiga guriga tagto iyadana meel kale eegin ayay qolkii loo tilmaamay abaartay jaamac sandool xanaaqa ka muuqda waxaa u heliyaa niyad jab uu ka qabo dhaqanka gabadhiisa hadda ka hor xasii maahine caruurta intooda kale dad wax qabsanaya oo siduu la rabay kusoo baxay ayay ahaayeen mono oo odaga si uusan ula soo fadhiisan kursi hal nafar ah ku fadhido ayuu usoo galay oo kursiga kuraas usoo xigay inta ku fadhiistay cashar weyn u qabtay aabe caruurtayda waxaad ahayd qofka aan ugu kalsoonida badnaa ayuu hadalka bilaabay mono markii ay intaas maqashay ayay xanaaqii iyo ciilkii hayay ilowday oo alla ka bariday in uu mar aabaheed casharkan soo gabagabeeyo weligeedba waxay ahayd dadka garaacidda ka doorbida canaanta iyo qaylada waalidka monoy sideed ku keentay inaad ninka daba dhuumatid naayaa ma dadkii aan la yaabi jirnay ee jacaylka iyo ninku madaxa ka maray oo kale ayaad noqotay masiideyntii aan islahaa waa qof waayeel ah ayaa sababtay inaad sidii hindidii u dhaqantid mono madaxeeda fikrado badan ayaa dhex ordaya tan koowaad oo iyada aad uga yaabisay ayaa ah in aabaheed uusan marnaba soo hadal qaadin in gabadha ka maqan ee welwel ku haysay laakiin uu aad uga welwel qabo fikirka dadka iyo waxa ay reerkiis ka aaminsanaan doonaan waxay la yaabtay fikirka uu ka qabo jacaylka waxay isweydiinaysaa hadduusan jacayl aqoon sidau hooyadeed ula joogo mono iyo walaalaheed weligood kalama hadlin waalidkood siday isku barteen malaha hooyo waa la siiyey aabbe oo isagu ma keensan malaha habeenkii loo aqal geeyey ayaa wejigeeda ugu horreysay ayay isleedahay jaamac sandhool dadkiisa oo reer miyi u badan iyo xitaa intooda reer magaalka ah jacaylka iyo hasaawaha iyo intii la mid ah wax laga yaqiiqsado ayay u arkaan xaasaska ay qabaan magacyadooda uguma yeeraane ina hebel gabadha carruurta ii dhashay iyo carruurtayda hooyadood jaamac ayaaba dhan kaga duwan oo carruurtiisa koolkooliya markii uu intii u oran lahaa ku yidhi muno ayuu isagoon hadalkiisiina ku yidhi gabadhaani iyadoon la fasixinna albaabka ka degi karin xasey oo labadan biri aad u deganaa odaygana dhaqankiisa uula dhacsanaa ayuu muno shaqo uga dhigay isagaa meel walba oo ay aadaysa geynaya isagaa iskuulka u raacaya inta ay fasallada ku jirtana iskuulka dhexdiisa u fadhinaya isagaa isha ku haynaya inay yuusuf iskuulka kula dhex dhashana ka ilaalinaya xaabsii oo ahaa tagsiilihii reer jaamac sandhool saaka taleex geeyey busteejada tagaasida ee baar ubax ayuu saaka markii uu muno geeyey kusoo laabtay tagsiile saaxiibkiis ah oo sugaayay ayuu u yimid labada tagsiile heshiis iscaawineed ayaa u yaala oo marka uu mid maqan yahay midka kale ayaa macaamiisha u qaabila maanta oo dhan ayaan ku raadinayay waxaan rabay inaad odaxaamud iga dabartid ayuu saaxiibkii yidhi isagoo dareemaya in xaabsey uu heshiiskii ka gaabiyey saakay sidaan oday aan qaraabannahay gabar ka dhuumatay oo xaafad loogu sheegay aan uga doonnay saacaddaas aan kula hadlaayo ayaan ka socdaa ayuu xaabsey isku difaacay yaah reer gabar ka baxsatay doontay ah haa ayuu xaabsey ku jawaabay yaah reerka magacood ayuu ninkii yidhi isagoo tagsiga uu ku tiirsanaa kasoo kacaayo waxaa la yidhaahdaa reer jaamac sandhool ee carrabeeyow maxaad kala jeeddaa su'aalahan faraha badan ayuu xaabsey oo markaan saaxiibkii su'aalihiis ka shakisan isna leh maxaad cidda afaarahooda dadka ugu soo hadal qaaday carrabey markii uu hubsaday in gabadhu tahay gabadhii uu lacagta ku qaatay ayuu isagoon xaabsey sheeko kale u gelin isku sii daayay meeshii ugu dhoweyd ee uu taleefoonka heli lahaa war ayaan kuu hayaa maanta aad kaaga farxin doona ayuu carrabey oo iscelila ku yidhi cabdixiirane oo waayadan dambaba mono raadinteedii iska dhaafay dukaankiisiina iska iibsanaya cabdixiirane xamaasadda iyo camiraadda carrabey horay ayuu u yaqiinay hadduu waxaayo iyo hadduusan waxaynba sidaas ayuu u xamaasadaysan yahay mar kasta carrabeeyow soo daa waxaad haysid ayuu cabdixiirane oo aanan kala joojin shaqadii uu gacanta kula jiray ku yidhi gabadhii aad raadinaysay ee ina jaamac sandhool ahayd gurigoodii ayaa lagu soo celiyey cabdixiirane hal mar ayuu faraha wuxuu kula jiray kala baxay oo kursi isagoo taagan uu qarka kaga fadhiyey si fiicanna isugu toosiyey yidhi warkaas ma la hubaa haa waa la hubaa mid saaxiibkay ah oo tagsiilo aan isla nahay oo inta taleex ka soo qaaday gurigoodii geeyey gabadhu itoobiya maba aadine magaalada ayay dhinac ka joogtay ayuu carrabey ugu bishaareeyey xiirane xiirana markiiba cid reer jaamac sandhool ay diris yihiin isagana ay qaraabo dhow yihiin ayuu inta wacay ka hubsaday in muno la keenay taleefoonkeedii markii uu dhigana odayaashiisii ayuu wacday oo ku wargeliyey in reer jaamac sandhool berri loo tegi doono cabdixiirane isagu waxa uu aaminsan yahay in gabadha isaga la soo celiyey diyaargarow aad u ballaaran ayuu maanta galay lacagtii reer jaamac sandhool loo geyn lahaa ayuu dhowr baranje oo barakaad ah kasoo qaaday oo isku soo duuday cimaamadii lacagta lagu qaadi lahaa ayuu dukaan xaafad ku yaala kasoo iibsaday odayaashii berri raaci lahaana dhowr jeer wacwacay oo ku adkeeyey inay berri diyaar ahaadaan ciise timajile oo beryahan muno raadinteedii ka raystay oo guriga uu ka wacay u sheegay inuu berri diyaar ahaado ciise sidii uu uga naxay markii uu muno magaciidii maqlay loomaba maleeyo ninkii muddada dheer raadinaaye oo ilaa iyo maqaayaddii ka xandhaale iyo footadii ka xarayay daba taagnaa isagoon ku qanacsanayn helisteeda
ayuu si cajiibtan ah u bilaabay inuu isugu diyaariyo. Reer Xiirane iyo odayaashoodii oo caasimugiis ah ayaa gurigoodii ka dhaqaaqay. Daqiiqad kadibna guriga jaamac Sandol oo aan ka fogeyn ayay hor istaagi rabaan. Gaariga ay saaran yihiin kaftanka iyo qosol ka balwanaya waxaa la moodaa dad qorshe ka salgaarkiisa walwal aan laga qabin u socda. Wax yar kadibba gurigii mun oo dhiban ee ku jirto ayay soo hor istaageen oo buuqoodii iyo kolaha qaarkood ay dhulku jiidayaan shanqartooda ayaa guriga banaankiisa hawadii ahayd isqabsaday. Jaamac Sandol oo deerka dhex taagan ayaa u maleeya buuqa inuu yahay deriskii oo soo laabtay, isagoo u eg nin qaati bilaahay ka taagan ayaa si uu ugu qeyliyo dhankoodii usoo dhaqaaqay. Albaabkii markii uu wac siiyeba waxaa kasoo horbaxay odayaashii beesha oo dhan. Markiiba Xiirane ayaa inta odayaashii kasoo dhex baxay isagoo gacan iskasoo hormarinaya yidhi, assalaamu calaykum Jaamac. Jaamac Sandol markiiba waa uu fahmay in dadkan issoo bahaystay ay muno imaanshaheedii soo uriyeen. Xanaaq ahaaya waxaa haysa in uu inta qori lasoo baxo xabad la dabagalo. Markuu cabbaar eegay ayuu intii isqabtay isagoon juuq dhihin odayaashii guriga kusoo dhaweeyey oo fadhiga geeyey cabitaan kulayl iyo qabow lehna u dalbay. Cabbaar markii la sheekaystay kaftan beeleed hoose oo dacaayad u badanna guusaha la baneeyey ayaa arrintii ay u yimaadeen. Jaamac Sandolna uu gambar gaaban ugu fadhiyey la guda galay. Intaanan odayaashii dhaqanka loo gudbin ayuu Cabdi Xiirane hadalkii qaatay, Jaamac waad ku mahadsan tahay soo dhaweyntan qiimaha leh. Aad baan ugu faraxsanahay inaad gabadha soo celisay oo aad maanta wanaaggii iyo dhaqankii soo jireenka ahaa aad ka hormarisay dhaqan magaaleedkan bilaashka ah. Middaas waxaan kaaga hayaa abaal aan la soo koobi karin. Xiirane inta uu hadlaayo Jaamac Sandol oo diidan in wejigiisa laga garto waxa uu dareemayo ayaa uurka iska leh iyo wata sheekada. Xiirane ayaa sii watay oo yidhi, horta sababta aan maanta kuugu nimid waxaan jeclahay in aad ka dhegsan tahay, laakiin aan odayaasha dhaqanka siiyo si ay gabadha iyagu sidii dhaqanku ahaa ku weydiiyaan. Markuu Xiirane intaas hadal marsiinayo ayuu Jaamac Sandol inta ka dhex gala yidhi, adigoon odayaasha waxba hadal kuu dhiibin, waxaan jeclahay marka hore in aan idinkaga mahad celiyo sida sharafta leh oo idinkoo aan isoo wicin gurigayga usoo horqubateen. Odayaashii waa isfiirfiiriyeen. Qaarkood oo salligii loo dhigay ku dangiigay ayaa istootoosiyey oo si feejignaan leh usoo fadhiistay. Wallay dagaal cusub ayaa inoo yaal, ayay ku welweleen. Jaamac Sandol warkiisii waa sii watay, anigu ma garanayo meel aan gabar kaaga ballan qaaday Cabdiyow. Gabadhayda in ay wiilkaaga diidana waad ka dhedegsan tahay. Inta jujuubana nolol aysan ku faraxsanayn madaxa uma gelinayo. Intay sheekadu fogaan oo hadalku qaloocan, waxaan idinka codsanayaa in aad tartiibtiina iska baxdaan oo aniga iyo reerkayga na nabadgelisaan. Odayaashii qorsheel maahine yaab ayuu af kale kala tegay. Qorsheel isagu sheekadan horay ayuu uga dheeregsanaa in gabadhu ciisadiida waa ogaa in Jaamac Sandol iyo Cabdi Xiirane ee arrintan isku fahmi waayeen uu la socday. Saakoo dhan ayuu isdabaalintan iyo malaawaalkan la yaabanaa, isagoo quus la dhoola caddaynaya maahmaah aan si fiican loo maqlayna sheegaya ayuu intii istaagay u sheegay odayaasha kale inay iska soo baxaan. Cabdi Xiirane oo qorsheel la yaabano ciil ugu dhimanaya malahana ka rabay inuu u camiro oo bari xoog leh gabadha Jaamac kagala soo maroojiyo ayaa isagana intii istaagay u sheegay Jaamac Sandol inuu taloobay oo deyro isaga iyo reerkiisuba ka yihiin beesha, isagoon hadal kale u laaban albaabka ka baxay iyo Jaamac Sandol oo ka daba leh, aniga iyo reerkaygu bal aan aragno waxa aan Cabdi Xiirane uga baahannahay iyo waxa uu naga bi'in karo. Muno inta ay odayaashu hadlayeen iyadu jaranjarada bay taagan tahay oo dhegaysanaysay sheekadu dhanka ay u socotay. Inkastoo iyada lasoo dantay, haddana wax welwel ah kama qabin in reer Xiirane la siiyo. Aabbaheed waa ogeed in uusan kolkan ciddaas u quurin. Haddii inta aabbaheed laga hadal iyo garmid bato oo reer Xiirane la siiyo xitaa, waxaa u qorshaysneed inay baxsato mar dambana aanan dib loo arki doonin. Markii ay odayaashii bilaabeen inay soo dareeraan ayay ayra qolkeedii kor ugu laabatay oo imtixaan diyaarsigeedii iska sii wadatay. Muno aabbaheed intii ay boondheer ku maqneed ayuu wuxuu ku fikiray maahmaahdii uu dumar ka aaminsanaa oo ahayd naag ama gudaha ku jirto ama guri rageed ha kaaga jirto. Waxa uu alla ka ballanqaadi jiray in gabadhiisa oo caafimaad qabta haddii ay soo laabato oo nin ku darsan lahaa. Waxa uu bilaabay inuu isha la raaco Mukhtar Guure, wiil uu dhalay Guure Bayle oo deriskooda ah. Inkastoo dhowr sannadood uu ka yaryahay, Mukhtar waxay isku fasal ahaan jireen xasay. Markii uu dugsigii sare dhammaystay, sida dhallinyarada xaafadda banooni uma jeesane, ganacsi hadda heer sare u maraaya ayuu galay. Muqdisho iyo Dubey ayuu u dhexeeyaa oo wax alaala iyo wixii gadmaya ayuu marna soo dhoofiyaa marna sii dhoofiyaa. Jaamac Sandol waxa uu bilaabay inta ay muno maqneed in uu hadba reer Guure salaamo, oday Guurana masaajidka u raaco lana sheekaysto. Gabadhiisa marka warkeeda lasoo qaado ammaanteeda ayuu kala dhigdhigi jiray. Guure isaga laftiisa muno waa yaqaan, wiilkiisana uu la rabi jiray, laakiin muno ayaa diidi jirtay maadaama aysan xilligaas guur usoo jeedin. Muno mar ay dhowr isbuuc guriga iyo iskuulka u dhexayso ayaa Jaamac Sandol casuumay Guure Bayle kana la hadlay in Mukhtaar iyo muno lays siiyo haddii ay iyagu diyaar yihiin. Guurana fikir wanaagsan weeye intay yiri ayuu markiiba Mukhtaar Dubey ka wacay. Inkastoo Mukhtaar iyo muno ay isku akoreen, dad isfahma oo sheeko wadaag ah ma aysan ahayn. Isagu muno quruxdeeda iyo dabeecadeeda iyo dhaqan wanaageeda ayuu markasta oo uu gabdhaha shukaansanayo soo hadal qaadi jiray, taasoo inta masayriso gabdhaha uu shukaansanayo inay ka cararaan sababu jirtay.
markasto ay munasaranto intaqal qalo ayuu inuu shishigo bilaab jiray waligiis waa kuhan weyna ma ahayn inuu muno heli karo ma aaminsaneen odayaashi markii ay soo waceen oo ay sheegeen in muno la siinayo ayuu muqtar aad u farxay oo markii uu odayaashi weydiyay xilliga arooska laga dhigaayo si uu soo baxo muno iyada wiilka la siinayo lagalama tashanayo oo aabaheed isaga taladeeda la wareegay inkastoo jaamac sandool uu dhaqan ahaan ka duwan yahay beeshiisa oo gabadhiisi edeb leh wiil ay rabto u keensato reerka uu doonaa ka dhashee uu u siin jiray haddana muno waxay ula egtahay in uu ku qasban yahay in uu meeleeyo odayaasha beeshiisa waxay ku dacaayadeen jireen in uu yahay nin dhaqankii ka tegay oo gabdhihiisii beelo fogfog siiyey laakiin muno arrinteeda ayaa jaamac dhowaan oday dhaqameed u ekeysiisay mukhtaar waxaa dooq loo siiyey in xilliga meherka laga dhigaayo ay isaga ku xiran tahay isaguna odayaasha wuxuu u sheegay in arrimo ka kala xayiran uu soo hagaagsan doono sida ugu dhaqsiyaha badanna uu ula soo xiriiri doono mukhtaar labalabayn ayaa allo u keenay waxa uu ka baqayaa in gabadhan uu alla la soo doontay ay sahal ku dhaafto mar waxa uu damcaa in uu intixamar tago uu gabadha soo mehersado isla isbuucaasna uu soo laabto laakiin markab in degada dubay uu ka soo baxa loo diidan yahay arrimo canshuureed dartood ayuu ka baqayaa in haddii uu ka tago uu ganaax kusii bato markii dambe ayuu goostay in arrinta markabka uu xalliyo maadaama gabadhii in la siiyey ay u eg tahay muddo laba bilood sii cagcagaynaysa ayuu yuusuf weysan yahay arageedii gabadhii uu gabar oo dhan ka calmaday ma maqna kamana dhuuman ee dad baa shaqo ka dhigtay kala qarintooda iskuulka isagu awalba ma ahayn dhallinyarada barxaddiisa fadhiisata ee gabdhaha isha la raacda haddii uu haddeer barxadda soo fadhiisan lahaa si uu isha ugu xado iyadan waayadan bariig fasalka ugu soo bixin wixii sambuus iyo bajiye ah oo ay u baahan tahay saaxiibadeed ayaa fasalka ugu dhex geeya sida ardada kale soo ma degdegtee fasalkeeda ayuu ku nagaataa oo heshiiska ee la gashay xasi si uusan dadka dhexdiisa ugu jiijiidin ayaa sidaas ahaa marka uu iskuulka firaaqoobo ayaa inta soo baxdo gaari yar oo guriga iskuulka soo horjeeda yaala ku rawaxdaa inkastoo imtixaanaadkii ay soo dhow yihiin aadna ay muhiim u tahay in sanadkan iskuulka ugu dambeeya buundooyin fiican la helaa si jaamacad qiimo leh loo helo yuusuf uu seegseegayaa oo muno baadi goobkeeda ayaa madaxiisa shuqliyey wax akhriska uu ka habsaamayo iyo muno ka maqnaansheeda waa laba xanuun oo midkii uu xasuustaaba uu damqinayo wadna xanuunkiisu dhammaad malaha oo labadan ibtilo ayaa isku bedbedelaya waayahan dambe waxa uu caadaystay in uu barro u yimaado marka uu firaaqo yar helaba waxa uu ka hami weyn yahay in muno oo dukaanka adeegka soo doonayso ay iska soo hor baxaan maqribka kadib ayuu isaga oo niyad jabsan intuu buugaagtiisii uu ku akhrisanaya aruursado iska hoydaa isagoon muno il saarin dukaanka barre iyo guriga yuusuf basku wuxuu u dhexeeyaa hadduusan jidka xareed waran la xirnayn in ka yar labaatan daqiiqo sida caadiga ah dhib kuma qabo jidkaas iyo baska uu saaran yahay laakiin marka uu dukaanka barre ka soo laabto isagoon muno soo arkin dadka baska saaran sheekadooda ayuu aad u dhibsadaa eray kasta oo afkooda ka soo baxa waxa uu la egyahay maalaayacni waxa uu aad u dhibsaday dadka fadhukudirrada ee qabiilada iyo dalka kaga sheekeynaayo waxa uu isleeyahay may nacnacdan gurigooda la aadaan waa iyagan sidii haddeer inay hurdo ka soo tooseen iskula daldalmayee baska waxaa soo raacay oday uu dhowr jeer arkay aadnuu jecel inuu dacaayad ka bixiyo madaxweyne cabdiqaasim yuusuf isaga oo madaxu qarxi rabo doodii dadkana si kasta oo uu yeelay uu iska dhigatir la ahay ayaa xaafaddiisii lasoo gaaray sidii qof biyo hoostood madax loogu hayay neeftuna ay ku yar tahay ayuu isaga oo genmaya baskii ka soo degay oo gurigoodii qabtay ciise tamajile waxa uu maqlay in waayadan uu galab kasta barro u yimaado yuusuf oo ay wax wada akhristaan ciise aad buu u danaynayaa in uu yuusuf la kulmo una sheego siduu ugu xun yahay waxa labadooda dhex maray saaxiibkiisa yuusuf aad buu ugu xiisay sidii hore oo ay isku ahaan jireen in ay ku soo laabtaan ayuu rabi lahaa ciise waayadii dambe aabbihiis ayaa qasbaya maahine isagu muno calooshiis waa ka jaray middaas ayuuna rabaa haddii uu mar yuusuf arki lahaa in uu ka dhaadhiciyo gurigoodii ayuu afartii galabnimo ka soo dhaqaaqay isagoo sidii nin iskuul u socda buugaagtiisii qaar ka mid ah xambaarsan barre ayuu u soo galay oo inta dukaankii xaaqay raba in uu carro uu soo xaaqay bannaanka ku daadiyo barre markiiba waa dareemay in galabta ciise uu yuusuf gaadaayo barre ma doonaayo in yuusuf iyo ciise ay kulmaan oo waxa uu ogyahay dhibka haddeer yuusuf haysta mana doonaayo dhibka isaga iyo reer xiiran soo dhex maray in la xusuusiyo yuusuf maadaama ay imtixaanaad ku soo dhow yihiin barre ciise ayuu shaaha uga dirsaday biibitada mako ee ku dheggan markuu ciise albaabka ka degay ayuu yuusuf gurigoodii ka wacay taleefoonkii waxaa qabtay yuusuf oo aanan galabta soo socon kuna talagalsan in labada maalin ee soo socoto uu qolkiisa inta hoos ka soo xirto si wanaagsan wax u akhristo war waqti ma hayay dhegayso ciise ayaa joogo oo raba in uu ku arko ayuu barre si boobsiis ah u yidhi muxuu iga rabaa balaayada ayuu yuusuf la soo booday inuu malaha kula heshiiyo ayuu rabaa ayuu barre ku qaboojiyey una sheegay in uusan soo bixin yuusuf oo aanan awalba galabta soo socon ayaa barre u sheegay in uu saddexdan beri gurigiisa wax ku akhrisanayo yuusuf waxa uu taleefoonka qolkiisa usoo gashtay in uu barre waco oo u sheego arrin ku soo siyaaday xalay saaxiibow barrow in aan ku soo waco ayaan ba rabay markii uu intaas yidhi ayuu barre dafay oo yidhi ciise ayaa hadda soo laaban rabee aan ku soo waco markuu iga tago yuusufna waa aqbalay oo wax akhriskiisii isaga laabtay yuusuf markii uu xalay xamarjidiidka soo laabtay ayuu ka soo dul dhacay aabbihiis iyo adeer cali oo salli ku wada fadhiya
سيدي ضد أرين مهم أحكى هاللاينا إنتي إسكسود وادين هذا الأد عد قابن لنوح نحله أبو ورفع عمر إسقوا اللو لابن تاعي لقط كرنا أي تاعن تاعي أي جعان أو تصبح كلا لادين هاي جلب كتاعن أكرس عارن تاعي علي سلمجي أيو أفديا ولا وضل قطبة ويقول لابين هوس أيو إيجيا أو ورك الروحية يوسف مركي أصاق علي أي أبيس أو وركي وكل حجري جوجين كالي جعان تقصي عليه أو مركي أصاق استاعي صلي لابد جرد باحي سو هلك ودر باحي ويوسف أفديستو يوسف يا علي وحلاش شقي مركو سكول كودا ماذا إن جامعة ماليزيا جيلي دانان أبو ورفع عمر واحد ويلش وشقي إن جامعة ونكسن أو جامعة بنادر سقو معلن كياه حرير الله وحكة بلن قاضي إن داق وحبر شلوا وقف الصينيسو وهو شقي علي يوسف إن امتحانات كودا دالان سي دبع ونكسن وهران أرين كان أيك الصواي إن يوسف جرجود وسكجوجو سي حوق لهنا وهو أغرستو سقو نيديس سكديه إن هو أرين كان مركز عارو أبي علي سقو فدكان كفا إذا سنايا ayuu walaalkii Warfa Umar maad cilin kadib u sheegay inay gabar aad wanaagsan wada socdaan maadaama uu baxayna uu door bidaayo in gabadhaas loo doono laguna nikaaxo adeer cali intuu u hadlayo yusuf madaxiis waxa dhex urdaaya fikr ay kamid yihiin ara adeer cali mahabadaas galiyay ama jaamacadda loo diida adeer cali geesana bal arag waxa uu aabo u sheegayo alla aabe armo caawin uu kaca intaas ma dhicine Warfa oo dhowr cadeynaya ayaa cali u hanbaliyay kana balan qaaday inuu gabadhaas u doonayo markay imtixaanadka dhamaadaan يوسف مركي وانتاس اركي اي انت جيسن ما يركشي دمعي انو اساغنا ابيه سويديستو ان منو لو دونا حدانا اسلا اساغي ايا اسويديي هورتو منها لوو دونيه ميل مو كشيغتا ماس لوو اوغليهي بره مركي او تليفونكي او كسوعليي ايو او شيغاي انو ماليزيا جامعاد او ايي دونا امتحانات كديب بره وا او هانبليي صاحبكيس كانا عصدي اني خميستي سركان سي اي او دبال دغان بره صاحبكيس فرصده سو مرتي اد بو او فرحسن ياهي اساغو قرشي ايو هوراي او سميستي inta uu shaqeynayo lacag uu arursaday iyo kuwa uu hanti kala gashtaba ayuu rabaa markuu iskuulka dhamaado inta iskuulada doodo dukaankana nin uu horay u leeshiyay ka iibiyo oo ganacsi Nairobi iyo Hong Kong ka bilaabo barre mar hore ayuu rabay in uu ganacsi iska galo laakiin aabihiis ayaa ka diiday oo yaraan isagoo dugsi sare dhameyn caawa markii uu soo rawaxay ayuu inta soo qubaystay oo dharkii iska soo bedelay qolkii Molotos uu aaday abaar markii uu sheekeyay kana qosliyay ayuu u sheegay in Yuusuf uu Malaysia aaday oo uu halkaas jaamacad waxbarasho ka helay barre sheekadii munowa u dhameeyay waxa uu nala yaaban yahay sida aysan wax dareen ah u muujineen in ay ka naxday iyo in ay ku faraxday Yuusuf jaamacadiisa lama kala garanayo barre mar uu cabaar mun eegay ayuu qolkiisi iska aaday isaga oo walaashiis waxa ay damacsan tahay faham weysan muno mar ay hubto in uu barre qolkiisi ku xarooday ayay inta soo degtay aabaheed u tagtay iyadoo qof culays ka dhacay oo aad u faraxsan ayay aabaheed ku tiri hambal ya aabe aabaheed wuxuu hayay inta joojiyay oo iyadii soo fadhiisay ku yidhi ayuu weydiiyay hambalyada waxa ay ku saabsan tahay mar waxay aabaheed iyo hooyadeed oo markan soo istaagtay u sheegtay inay aqbashay wiilka la siiyay waxay codsatay inay iyada iyo wiilka wada hadlaan si ay si fiican isku bartaan jaamac Sandol farxad ayuu meel uu isgeeyay waayay una mahad celiyay gabadhiisa markiiba Muqtar ayuu wacay oo mar u dhiibay mar sidii in wiilka iyo iyada ay sheeko hore ugu dhaxeysay ayuu qosol iyo kaftan la gashay oo Muqtar inay ku camirato bilowday waxay ku dacaayadeenaysaa in gabar loo doono maahine uusan isagu ku dhicin in kartidiisa uu wax ku shukaansado Muqtar oo farxadda haysa aanan hadalada muno kala jecleyn ayaa sheekadeeda iska dhageysanaya oo waa runta ku haya jaamac Sandol markii ay muno telefoonka inta dhigtay qolkiidii ku laabatay inta go'iisii shaalka ahaa garab ka saartay albaabka ka degay oo reer guuro beele u galay in uu farxadda ay muno caawa soo hoysay oo guuro la wadaagay waxaa lagu garanayaa guuxa odayaasha iyo qosolkooda ayaa guriga reer jaamac Sandol soo gaaraya xasi oo malaha ay ku kacsan tahay ayaa hooyadiis agtiisa kala qeyliyay yaa odaygan baqtiga naga aamusiya wariyama aabaha ayaad oday baqtiga leedahay ayay hooyo cibaado iyadoo aad u la yaaban kana niyad jabsan xasi weydiisay aabba kama hadlayay odaygaas guura oo gaalka ah ayaan ka hadlayaa ayuu ku jawaabay isaga oo markaanba ka sii daray xanaaquna uu si muuqdo wajigiisa u sarsaaran yahay daawad ee qaybtan halkaas ay ino joogto la soo qaybta xigta sheekadan hadii aad ka heshay like saar sidoo kalena noo share garee ama asxaabtaada la wadaag.